نبضي دا وضيال ملك السود عالم كتشب تاني يحل كستو اي دي تاي واني قوى سكرية شيلانيا وحانا خد كزيتو اتسو وجرا صحابي روق عدايا مستفحة شي آدم هارون ومن مدد دا راكسو شقين اي دين عصحافة اي مكانا دو قدون دلولا عرما سياسة دا مدوي كوكو دن بيين اللي سعودي دور شوين كدلقا جرمالكا وبشن اي نكوكو دا جرنا سبتمبر لحي اللي باتنك اي دالا فلو يين دور شدي قودي دلقا جرمالكا لو ترغرو ان دور شدا سامين طبان اي ميت توغن بو حيكو يالان دونتا een wala filaya inay ku yeelato ee muhaajiriinta iyo dadka magangeliye doonka ee dalkan Jarmalka ku nool waxaanay ka mid tahay siyaasadaha waaweyn ee lagu ololeynayo ee Mustafa ayaan barnaamijka caawo qaada dhigi doonaa hadii aad ku cusub tahay channelka ugu horeyn ee subscribe-ta like-ta iyo share-ta oo dhankaaga ee barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa saameynta laga yeelay doorashada Jarmalka ku yeelan doonta arrimaha qaxootiga ee mustaqbalka iyo kuwa hadda joogaba een waxa kale oo aan barnaamij ku soo qaadan doonaa Soomaalida oo sanadkan intii lagu guday jiray ee dhibaatooyin hor leh la soo baxday dilal iyo dhaawacyo iyo istooriyeel iyo muhaayay indhaha bulshada Jarmalka oo Soomaalida ku soo jeestay ayaan iyagana insha Allah ku falanqayn doonaa ugu horeyn waxaan ku soo dhoweynayaa barnaamijka Mustafa Haaji Aadam Haaroon saxaafi rugcadaaya Mustafa ku soo dhow dhulwahay sakariye waan ku salaamayaa dhamaan adiga iyo bulshada guud ahaan Soomaaliyeed meel kasto ay joogaanba waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aad baan ku soo weeyaa markale sakariye waan wad mahadsantay ee Mustafa barnaamijkeena gudagalayna waqtigan aysana aad u yar yahay waxaan rabnaa inaan dadka fariin macna leh u gudbino ee balanta waxaan noo warbixiyay kooban naga siisaa doorashada Jarmalka 17 habeen ba ka dhiman ee doorashadaasi xasaasiyadeeda iyo xaaladeeda nooga waran in sagree wad mahadsantahay ee doorashada dalka Jarmalku walaalo way ka duwan tahay taa inuu inagu naqaano oo layaasha fara badan leh ee de xafiisyada inta la tago ay de calamada meelaha la surayo qaab ka duwan oo ka ilbaxsan oo ka horumarsan oo runtii ay leenahay de weyn soo gaari doonaa way uga dhacdaa guud ahaan dalka Jarmalka saadaraadeed baan aanu arkayni qeylo fara badan iyo buuq fara badan een waxa ugu xarta xisbiga CDU ee iminka Angela Merkel ay hoggaamiso een waxa ka tartamay in la yiraahdo Armin Laschet oo isagu reer Aachen ama magaalada Aachen ku dhashay xisbiga marna aha madaxweynihii gobolka Nordrhein-Westfalen ee galbeedka dalka Jarmalka waxay si weyn isu hayaan xisbiga SDP musharaxa ka tartamay oo la yiraahdo Olaf Scholz waxana loo badinayaa oo waliba laga cadcad yahay sida marar badan uu ka dhawaajiyay madaxweynaha gobolka ee Bayern ee Söder ninka lagu magacaabo isagu ka tirsan CSU oo waliba qayb la ama Spice la CDU ga ama waxa la yiraahdo Spice ga xisaabta CDU iyo CSU ee uu ka dhawaajiyay in laga cadcad yahay dhinaca fagaaraha qudbadaha iyo waliba ballanqaadyada bulshada in laga cadcad yahay Armin Laschet madaxweynaha u tartamaya ee xisbiga CDU oo ay u badan tahay in marka doorkan markii afraad ay qabtaan ee xisbiga SDP ama Social Party Democratic la yiraahdo waa kan imika magaalada adigu laftaadu degan tahay Frankfurt waa xisbiga haysta gobolka Hessen inta badan SPD ayaa local government iska oodan haysta meelo badan 48 magaalo ayuu SPD ka taliyaa baan jecelahay Jarmalka guud ahaan oo ay maayay rakay yihiin ama golaha deegaanka ay u badan yihiin marka haddii aan dib ugu noqdo guud dalkan Jarmalka waxa horta guud ahaan la tartamay 8 jeer ee 8 jeer la tartamay oo ka soo dhowday inaan u gelin inta jeer la tartamay ee waxaan rabaa inaan maaragtay halka aan ku yaraa kanoo bulshada ee u yara iftiimino ee doorashadan ee Jarmalka waxaan ku doorashada faahfaahin nooga bixi dad badan ba Jarmalka ku noolayn ba xiiseynaya hatta doorashada ka dhacaysa Jarmalka madama uu dal federaali yahay ee doorasho taalamada jira ee Soomaaliya ba ka dhacayso in maadaama dalka Jarmalku federaal yahay doorashadan qaab ma loo soo doorto kanslerka ama ra'iisul wasaaraha Jarmalka marka la soo dooranayo waxay ku timaadaa la Bundestag laga soo xulaa ee Bundestagnu waxay ka soo baxaan ee degmada doorashooyinka gobolada ay ka kooban yihiin waxaan ka horeynaa Jarmalku marka hore 16 state way 16 maamul goboleed ayuu Jarmalku isu tagay oo la yiraahdo federaalka 16 gobol waxa magaalada oo ah magaalada Berlin ee caasimadda dalka Jarmalka oo xarunta Bundestag ay isugu tagaan oo ay tahay xafiiska kanslerka iyo ka presidentigu madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaruhu ku yaalo ama chancellor-ka waxa loo yaqaan oo ku yaalo marka la soo tartamay xisaabtu waxay lagu qiimeeyaa
حسب بيقولوا هلا اللي بعفر بدن أو كيفين كرتين ويسووا الدولة ده كل جيل دي سكره مرة كقارب بقى شفته اللي بعيد لقى بحنا أما برسنت يجيك لقى بحنا إنه الدولة حسب بيقال سكلي جي يكون السؤال وقارين كده من الدورشة الدبلوم مع اليو واحد قال واحد اللي راه ذو نقاشيشن ولا هي حساب تجده هذا واحد ليه شيء نسمى مرة حسب بيقال كسياستين أما إنه كوالتسيون بقى يسميها كواليشن وحنا هاي سبايس قاس يسميها مركز سيدي مكوا إسبهيس هو كتري حسب أنا أنقل مركز هذا إمك الدولة أنا أنقل مركز لهذا وقت يا دور ما هذاي وها إسبهيس لها إسبيتيك إمك أي ترتك هذا كود كران فيا كل كتري مركز هذا وصارال إمك مكين دبوا نقطة حتى نتيجة المستوفى إن واحد كرا ساداش يود بيسير السمية حسب يو سامين تبدنا أمو دكتو أي مارك تيأتكو أقول مقارنة ساعة أقول ولد عسناين سياسة دي سنة هاد عصبة وكل اللي أنا يو وهو إسبيدي إسبيدي نفسه يوم نهاي سيدوغا مركا أنجلا ميركل والله بدي كل يو عن فيلاي أنا يعفر تي قبصت هاي لحية طبعا صلوا دكتو هر وحي كوري سيدو إسبيدي قا أي دلك حكومة أي إلى نانتي هذي إسبيديو xilliga dadkii joogay Soomaalida ay dadkii kala markad ee aad waraysato waxay koornayaan isbeddel gudna cashaqada uu ku wacan yahay ee no social democratic party way mahayba ee siyaasadiisu oo dhinaca cashaqada iyo mahay lacagaha shaqada iyo in dadku isku filanshiye gaaran oo aan magaranta social ugu tirsanaanin oo qofku inta soo shaqeysto oo wixii uu soo shaqeysto isagu magaranta noloshiisa ku deebaro waxna ka dhigto ayuu aaminsan yahay laakiin dhinaca sharciyada waxaa la yeeshay sidooga in isbeddelka wax kaga wanaagsan isbeddelka kale ee adigu maxay kula taysaa dadka shuu dambiyse ama baritaanadu dambiyse marka siyaasada loo hadlayo iyo CDU uu bedelaya oo boqolkiiba boqol ay u badantay waligaa dadka cid kale wadankan raisul wasaare kama ay noqonin intii jarmalku uu dagaalkii labaad ee adduunka ka soo laabtay 1949kii markii ugu horeysay raisul wasaare jarmal la doortay waxaa Konrad Adenauer ayaa loo doortay raisul wasaare ugu horeeya waxa uu ka soo jeeday xisbiga CDU ee imika Angela Merkel ay maamusho marka tirada shan jeer ayay qabteen CDU saddex jeerna SPD ba qabtay marka xisbiga la horta ka taliyay meeshan ma jiro een gruunaha iyo xisaabta kala farabadan ba jirto oo een sideed sagaal xisbiga ay soo kala wada magaca een linkiga kamida gruunaha kamida AFP ba kamida AFD ba kamida een dewa wa nasiibkoodu bay qaadayaan laakiin laba rajaynayeen inay soo gaari karaan een ilaa yeer chance laarka markaynu eegayno in hadaynu soo noqono dhinaca Soomaalida ee Soomaali badan iyo jaani badan iyo qaxunti badan baad ka jarmalka soo galay ee malaayiin ee qaxuntiyana way ku nool yihiin waqtigan ee dhibaatooyin ba Soomaalida la soo dirsay ee Soomaalida dalka ku nool dhalinyaro badan ee qaar kood ee dhinaca wanaagsan ee ka leexdeen bay dagaalo iyo rabshado iyo dilal geysanayeen ee fahay bilahi la soo dhaafay sanadkan inta lagu jiraba oo intaas oo kiis baa dhacay ee oo kiiskii ugu weynaa magaalada Facebook ee dalka gobolka Bayern ka dhacay oo kamid ahaa ninkii kale Soomaaliyeed ee lagu dilay ee magaalada Garoskiro ay kamid ahayd ee ilaa falkii xalay talo dambeeyay ee ninka Soomaaliga ah oo ee guriga kaamka ah dabka qabtsiyay saaraha badan geystay mustaqbalka Soomaalida sidoo noqonaya in wadarta urbaahinta siyaasada badan baa uga faalloona saadad ee dhacdooyinka Soomaalidu ku soo cusboonaaday iyo waxyaabaha ay geysanayaan doorasho socota blaaminka ka waran walaalow aad badan mahadsantahay wasaaruntii aad muhiim u ah inay bulshada Soomaaliyeed ay nala dhageystaan inaguna aynu wixii aynu ka fahamnay aynu uga sharaxno tiraba waa markii 18 bar malayn 18 fal dambiyeed isku wada jira ayaa ay Soomaalidu geysatay sanadan aynu ku jirno iyo sanadkii hore ina dhaafay adu sanadooyinkii ugu dambeeyay lama oranayo hadaba Soomaalida magac uu Soomaali waa sax oo ku sameeyay adigoo meel cafeteria oo kala cabayaan wareen Soomaali baad tahay oo ki qof Facebook wax ka geystay ama dad ku laayay oo sameeynta guud way sameeynaysaa magaca Soomaalida laakiin waxaan la lahayn Soomaalida guud ahaan ku nool dalka Jarmalka oo ka noqonaya 1% 1% buu ka noqonaya oo deeyadoo ay dhowr iyo 700,000 mise dhowr iyo 6,000 tiro koobka saxa ay imiga aan ku sheegi karo waa abaf konton kun weeye waa in konton kun ka badan 18 qof oo waxa ka noqonaysa 0.001% bay ka noqonaysa een yelkadeeda magacii Soomaali ayaa dambiga geystay saameyn badan buu yeelanaya mid isagu istila mid dad dila mid isku daya isku day dil sameeya mid guri guba mid istaraasiyasha mid soo qaato oo laga qabto een waxaas oo dhan waxa noqonaysa 0.001 oo macnihiisu ma saameynayso guud ahaan bulshada Soomaaliyeed
هدنا لنا على كلامك الله يا جو مجلس الصومالي ده رنتي وحيكون تقدام يجي لبات السوق عندي قفك استو الصوماليا أو ده أمين الرجيسانية أما سيدي سكلابه واجب حقوقه هدو أركو قف الصوماليا إنه مر والبر كلات ليه سيدا ونعكسينه وده كله ونو لانكره هدو أركو قف إشتريسيكا أما إسكوب بغسانة إنه تشالي ده الصوماليات كوه وده وحنين الله حنينه كدبنا اللوغة عاوية سيدي وقف كان قودهان ده لوغة عاوين لها بل حنون نده حيستا هدي حنون ده منتلي عم فيسيكالي نوع ودرم هنوغ ده حنون ده حيستا إن لغة عاوية هدي وده كي لوع اللين كريانا سكريا وين لوع اللي مصطفى مركن إيه إنه سامين تعي كوية لانا يسوع عرمها سعي صومالي ده كوية لسي قودهان أجانيت يقحون تيقبع een waxa ay muxuu hayaa hadda siyaasadda dawladda hadda ay bilowday oo cusub ay kamida in dadka muxuu hayaa oo xisbiyada xataa u soo jeedinayaan iyo musharixiinta xataa ku ololeynayaan in muxuu hayaa dadka magangelyada la diido degdeg loo celiyo een way dhacday Soomaali badan ba muxuu hayaa hadda muxuu hayaa imaka in la celiyo ka baqaysa een qaar kood waxa la sheegay in gobolada qaar muxuu hayaa meelaha ciliska ay ku jiraan een marka miyaan taasi sabab ahayn hadaynu dhinaca ka eegno inaan qof waxba aan geysan muxuu hayaa qofku wax geystay ee uu sameeyay iyo walaal oo mahadsantahay way jirtaa horta adduunka dhan ba tarxiil ka dhaca oo dad la celiya kiiskoodu nooc u darba ha noqdo ma hafal dambiyado kaliya kuwa aan dhibaato geysan akhlaaqiyan dhisan ehludiina cibaadaysan iyo tukanaya shaqaysanaya oo isbildunaya tababarsamaya intaba uu ku dhaca cilisku iskaga dhici kara oo kiisas kala duwan baa loo adeegsado iminka article mar dhaweyd soo baxay oo AFD uu mariyay baarlamaanka soo mariyay ayaa waxaa kamid ah in dawladda Jarmalku ay aqoonsato daaliban si afghanistaniyanta loo celiyo laakiin maaha wax la yeelayo AFD waxaan ugu naqaanay inuu yahay xisbiga cusuriga ahee ee fuk cusuriyada ku fogaaday marka way jirtaa walaal dad la celiyayna way jiraan kuwa kale loo qorsheynayna in la celiyaan way jiraan laakiin cidna qasab iyo jujuub laguma celiyo qofku wax layaa doonista shakhsiga ee adigu doonayso de waxa taa wax tahay airfaxin baa tahay yani qof qaangaar baa tahay ee sagariyo walaalo horta allah uu naxariisto wiilka Soomaaliga dhintay ee ku dhintay magaalada Garoskiiro ee hadii aan khaldanayn waayay inankii sadexdii iyo haaskiisaba wax yeelay baan jecelahay okay ee waxa jirta walaal inta sida imi kama ka dhawaajisay horta had Jarmalka waa dimuqraadiyad aan ku yara soo hooyadii iyo haaskiisa mala sadexdii meesha mid isidan kuma qablay ma hubo wiilka taariikhdiisa wiilkan kale la tarxiilay isagaba taariikhdooda runtii si wanaagsan uma hayo oo ma jecelina ka been sheego laakiin waxaan doonayaa inaan bulshada la wadaago sheegan leh haddii dimuqraasiga ay sida khaldan u fahmeen waxa weeye dimuqraadiyadda waxaad xor tahay inta xurriyadaadu aanay dhaawacaynin xurriyadda qofka kale markaasad xor tahay maaha sida warbaahinta xitaa ay u isticmaalaysaa leeyahay xor baan ahay oo waxaan doonaa sheegaya waxa aad sheegaysa xataa yaanay yaani u geysanin dhaawac ama dhibaato yaani u geysanin qofka kale ee de kugu la nool markaas aad adigu dimuqraadi tahay oo xurriyad u noolaan karta oo waxa doonta aad sameyn karta sida ay u maqalaa dhibaato u geystay in la qabtaana way adkaatay kadibna saasa lagu joogtay hadii aan khaldareyn inkastoo aan warbixin sax ah oo igu filan aan ka haynin bulshada inaan doonaynin inaan arrinkaasi u sii guda galo wiilkan la tarxiilay kale ee shaqada ka soo raway
وان أركي لكن يسجلف كيس ولا الله ديتيلز وليه هاي أردين عن دولة ديك الصباحين لترحيله مو يعني سبب دي اللي نقوله مركا إن أنا وشيت كهذا عن ما هاي أريمهن صلاياش لدو سوق عدن يروح وهي أريمهن دليل كان يد عدوين كان دعيا مفتوضين كران إن سومالي دا ما هاي إن سومالي دا شرملك أي سامين ثمن كويشان except لها بقول كيف بقول هندا بس إيه هند بس إياه وهم ما هاي ويان ويان ما هاي تا فرينت وجودهم بيساع عاوا ذلك سومالي دا وجود درسوا iyadoo lagu jiray xilli kala guur oo ololeey oo doorasho oo waxyaabo badan ay dhici karaan ee walaalta aad baan u salaamayaa salaam guud ba salaamay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka iyo guud ahaan adduunka ku nool ee salaanta marka laga tago ku halkan aan ku wada noolay waxaan leeyahay ee dhibaatooyin fara badan ba jiro laga tago aan doonayn inaan kula taliyo waalidka ubadka haysto kale ee waxaan leeyahay war miyow luqada awooda saara ku dadaalay inta ubadkiinu ay yaryarihiin inaad luqada awooda saartaa si hadhowto aydan yugunam tii isugu wareegalaysanin iyo qolyahan dadka caawiya sababtuna waxa weeye marka ilmuhu yar yahay dadka wali iskuul mu gaarin oo waan jiifaya wala iskaga dabaymanaya lix sanad kadib ilmiyada weynaan iyo waqtiguna uu ordaya waa inaad awooda saartaa sidii aad waddanka integration u sameyn lahaydeen u dhex geli lahaydeen ula qabsan lahaydeen shaqana shaqada ay ka fiican tahay ama kam masab iyo dakhli badan tahay ba aad raadsan lahaydeen waana jirtaa dhalinyaro dadaasha runtii oo kuwo istaraasmaanaday wadaan taraagyaday wadaan basaskay wadaan xafiisyada dawliga ah ay ka shaqeeyaan meelaha reception-ka ay ka shaqeeyaan kuwa dhaymka siyaasadda galay kuwa markii ugu horeeyay xafiisyada looga taliyo qaxootiyada qabsaday marka de waa weldan waa weldan waa waan aad baan u hambalyeynayaa inta xun yeyna muuqanina inta aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kaas waxa uu ahaa Mustafa Xaaji Aadam Haaruun ee khabiirka faalooda arrimaha siyaasadda ee saxafada horena ah ee Mustafa waxaan kaaga mahadcelinna waqtigaaga qiimaha badan leh aad caawa noo hurtay tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan xiga adiga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan kaga tagayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.